inkastoo aan mowduucina ku jirin safarka madaxweynaha maanta Itoobiya ayuu qabtay hadalhayn badan baa ka dhalatay mucaaradka eedeymay soo jeedinayaan wasiirka Koore oo Salaam Cali Koore shalay la weydiiyeyna arrinta uu ka gaabsaday inkastoo uu sheegay in xiriir ay ka wada hadlayaan xiriir labada wadan u dhexeeya maxaad xog kala socotaa arrimaha wallaahi warka waynu arkaynay ma garanaysaa xog si gaarana xoogaa laguma hii laakiin de kulli waxaan qiyaasi karnaa in beryahan dambe geopoliticska ama siyaasadda dunida iyo gobolkeennuba isbeddel weyn baa jira oo Soomaaliland weliba dhinaceeda usoo jajeersaday oo waxaad moodaa Soomaaliland waqtigeedii inuu runtii yimi baad moodaayo dee nasriga uu iska yimaadaa mawti marka waxaad moodaa nasrigii ilaahayna siinayo oo inagu ma tala fiicnayn taladeennu ma fiicnayn waxaad moodaa in xagga ilaahay ma garanaysaa runtii markaan waxaan oran lahaa un haddii tana waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto si fiican looga faa'iidaysto marka imika Itoobiya dee safarka uu madaxweynuhu ku tagay runtii dee waxaan dheegi doonaa weliba bal protokolka lagu soo dhaweeyo iyo sida loo soo dhaweeyo waan dheegi doonaa arrintaa lafteeda wax badan ka fahmi doonaa waxaa kasoo baxay ka wada hadlaana dee kolley waxaan dheegi doonaa warbaahinta gobolka warbaahinta regionka idinka lafteeda warbaahinta regionka la socda warbaahinta regionka waxbay ka qoraysaa gobolkan dee geeska Afrika waxbay ka qoraysaa kuwa ugu afka dheer leh maxaan ku dhahaa dee soo xigta oo waa inaad heshaan warbaahinta ugu afka dheer le waa inaad heshaan hadday wargeysi tahay iyo hadday tahay midiyaha kaleba marka insha allah wararku way soo bixi doonaan laakiin waa tallaabo fiican imikaan inu ogaan doonaa kolley xogta si fiican ogaan doonaa hadday markasi ogaan weyne imikaanu aad ogaan doonaa aad badan maasada brosaa sidoo kale maanta waxaa la filayaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddanka ingiriisku inuu Soomaaliland qadiyadeeda ka horjeediyo baarlamaanka oo maalmahan warbaahinta ku jirtay maxay Soomaaliland soo kordhinaysaa batsleed watana ku sheegay wax weeyaan Soomaaliland waxaad moodaa in mandiqadeena runtii mandiqadeena ku naalo iyo ahmiyadeedu ay sii kordhayso marka maraykankana way dhigi ogeyn maalmihii dhaweyto siduu u danaynayay Soomaaliland siduu u danaynayay qadiyadda Soomaaliland siduu u danaynayay marka ingiriiskuna de waxa weeyaan waa isku siyaasad un weeyaan guud ahaan waa isku siyaasad inkastoo haddana waddan waliba dantiisa gaarka oo ilaashado geeljiri geel wada jira haddana wuu kala jiraa weeyaan oo dee waanay wada socdaan waanay kala socdaan marka waxay ku tusinaysaa marka in ay u dhowdahay haddaan wax kale isbedelin in Soomaaliland maxaan ku dhahdaa reer galbeedku ay u soo jeesteen taasna dee maxaan ku dhahdaa aynu arkaynaba dee in maxaan ku dhahdaa ay baarlamaanka ingiriiska marka weliba ingiriiska soo moogid ingiriiska meesha looga taliya awoodda baarlamaanka ale weliba ya imika mareykanka kale awoodda madaxweynaha leh ya waa sideen oo kale laakiin ingiriiska kale waa parliamentary system ya marka talada ugu sareysa ee waddanka waxaa leh baarlamaanka markaad aragto qadiyad lagaga hadlayo baarlamaanka ingiriiska lagaga hadlayo macnaheedu waxa weeyaan waa talo runtii kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Cali oo ah markaasi Professor in badan jaamacadaha dalka wax kasoo dhigayay sidoo kalena xilal kala duwan Soomaaliland kasoo qabtay Professorka Qureysi oo kooban barta nagu siinayay aniga Axmed Seki Ibraahin iyo Gacayro dhanka farsamada waxaan digaga tagnaa sidaayo amaana Allah nabadgelyo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.